habe wanaagsan daawadayaal meel ka soo aad joogteen u diyaar garoobaa wararkeenna caawa inaad daawataan waa 20 December 2020 daawadayaal wararkeenna caawana kooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah shir madaxeedka urur goboleedka IGAD oo galabta lagu soo gabagabeeyay dalka Jabuuti iyadoo dood adagna laga yeeshay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya maxaa laga yiri khilaafkaasi go'aannada ka soo baxay shirka urur goboleedka IGAD Soomaaliya oo guul lama filaan ah kala timid shirkaasi iyo Uhuru Kenyatta oo la sheegay inuu iskaga baxay shirka intuu socday xog ku saabsan shirkaas ayaa idin soo gudbin doonaa midowga Afrika qudhoodu waxa ay sheegay in muhiim ay tahay in labada dowladood Soomaaliya iyo Kenya ay yeeshaan haddii kala tallaabo laga qaadi doono gudoomiyaha midowga Afrika oo hadlay waxa idin soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya ciidamo hor leh iyo galabta ka dejisay gobolkaas gado wararkii ugu dambeeyay xiisad dagaal oo caawa ka jirta xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya kayse waxa la soo wareeyay inay ciidamo dheeraad ah inay keesay xadka Mandera wararkii ugu dambeeyay xadka ayaan eegi doonaa dagaal ayaa ka dhacay gobolkaas Hiiraan qasaare ayaana ka dhashay wararkii ugu dambeeyay dagaalada ayaan eegi doonaa Ra'iisul Wasaare Raabil waxa uu booqday dadkii ku dhaawacmay qarxiis miidaaminta ay ka dhacay gaalkacyo iyo barakac halkaas ka sameeyeen oo dadku ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan wasiirka amniga Soomaaliya waxa uu ka digay in dadka la isku keeno hal goob iyadoo aan laga fikirin amaanka Muqdisho oo ay cabsi ka jirto lagana baqay in qarxiye ka dhacay xuska 7-7 sano guurida ka soo wareetay asaaska ciidanka booliiska oo aan la xusin sabab dhanka ammaanka ku saabsan Mareykanka ciidamada kala baxaya iyo waxaan kala eegna qarax goor dhow ka dhacay Ethiopia qodobadaasi kuma kala yaa qaybka saaxiibyal wararkeena caawa ee ka mid noqo saaxiibada nagu xiran channelkeena aynu ku bilaawno warbixinteena ugu horeysay wararkeena caawa Shir madaxeedka urur goboleedka IGAD ayaa galabta la soo gabagabeeyay iyadoo laga dooday khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Warkaasi warka la xiriira Midowga Afrika oo ina sheegay in muhiim ay tahay in dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay yeeshaan Richard Cabdi ayaa yeegaya. Urur goboleedka IGAD ayaa maanta shir ku saabsan xaaladda xiriirka sii xumaaday ee u dhexeeya dalalka Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxay ku yeesheen magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti kaas oo qodobo dhowra u wax ku oolay kaga hadleen gudoomiyaha gudiga midowga Afrika Muuse Faki Maxamed oo ka mid ahaa madaxdi furitaanka shirkaasi ka hadashay ayaa soo hadal qaaday sida lagu baahan yahay si degdeg ah xal lagu helo khilaafka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya gudoomiyaha waxa uu sheegay in muhiimad gaar ah ay leedahay in dalalka geeska Afrika ay ka shaqeeyaan sidii nabadgelyo dadku ay u heli lahaayeen horumarka ganacsiga uu noqon lahaa mid ka ugu muhiimsan Xiisadii dhawaan dhex martay Kenya iyo Soomaaliya waa labadan oo daris ah oo sababay inuu go'o xiriirka diblomaasiyadeed ayaa ah arrin walaac weyn ku awurtay midowga Afrika ayuu yiri waxa uu sidoo kale intaas ku sii daray sida awgeed waxa jeclaan lahaa in labada dal aan ka cusuday inay furaan wada hadal ujeedadiisu ay tahay in dib loo soo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed inaan cusan urur goboleedkayga in labada dal arrintaas uu ku dhiirigeliyo una ka shaqeeyo Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ee ka qayb galay shirka urur goboleedka IGAD ayaa sheegay in shirka uga dambeyntii galabta la soo gabagabeeyay sidoo kalena lagu wado in saacadaha soo socda la soo bandhigo warmurtiyad ku saabsan sida laga yeelayo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya iyo sidoo kale go'aanka ururka midowga Afrika ee ku aadan duulaanka cuslaa ee xukuumadda Abiy Axmed ay ku qaaday dowlad deegaanka ismaamulka Tigreeda halkaas oo ugu dambeyntiina xukuumadu ay la wareegtay magaalooyinka iyo guud ahaanba gacan ku haynta goobihii ay ka tali jirtay TPLF maanta oo ay bisha tahay 20-ka bisha December maalin axad waxaa halkan ku kulmay madaxweynayaasha dalalka ku bahoobay IGAD oo ku kulmay shirkii 38-aad ee aan caadiga ahayn shirkaas oo looga wada hadlayay qodobba ay ka mid yihiin uguna weyn yihiin xaaladda ay ku sugan tahay wadamadan ku bahoobay IGAD guud ahaan iyo xaaladda kahortaga COVID labadaas qodob ayaa ugu waaweynaa sidii awalba ajendaha lagu soo gudbiyay Soomaaliya iyo Kenya arintooda waxaa lagu bilaabay shirka in marka hore ay dhacaan is-aragyo ay dowladahaasu soo wada arkayeen oo loo kala dabqaaday la dhaxgalay laga hadlay
kadibna shirka weyn la isugu wada yimid. Hadda oo shirkii uu gabagaboobayna waxaa laga shaqaynayaa warmurtiyeedka ama communique-ga halkaas ka soo bixi lahaa. Khilaafka diblomaasiyadeed ee ka dhex taagan dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa xoogaystay maalmihii ugu dambeeyay, iyadoo dowladda Soomaaliyana war ay dhowr jeer soo saartay ay ku sheegtay in Kenya ay jamhaad ka abuureyso magaalada Mandera ee caasimad magaalada Mandera ee gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, halkaas oo ay sheegtay inay doonayso inay kasoo weerarto magaalooyin ku yaalla gobolka Gedo. Inkastoo arrintaasi weli dowladda Kenya ay si faahfaahsan kaga hadlin, laakiin dhanka dowladda Kenya ayaa weli waxaa ka soo yeeraya warar ku saabsan inay diyaar u tahay wada xaajood in labada dhinac lagu dhameeyo xaaladooda. Dhinaca kale, gobolkaasi Gedo ayaan eegi doonaa. Halkaas dowladda federaalka waxaa la soo warinayaa in ciidamo horle ay ka dejisay gobolkaasi Gedo. Wararka naga soo gaaraya gobolkaasi Gedo ee Koonfurta Soomaaliya sheegaya in dowladda federaalka ay ku daabuleyso ciidamo hor leh xilli weli ay taagan tahay xiisadda u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Ciidamada laga dejiyo gobolka Gedo ayaa lagu soo warramayaa inay isugu jiraan military qaar ka mid ah koofi casta madaxtooyada, kuwaas oo hubeysan hubka fudud iyo gaadiidka dagaalka. Waxaana hogaaminaya ciidamada laga dejiyo gobolka Gedo taliya lagu magacaabo Liibaan Xasan Cali, sida ilaa wareedyo lagu kalsoonaan karay warbaahinta u sheegeen. Arrintan ayaa tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay dab ku soo shidi karta xiisadda ka taagan gobolkaasi Gedo ee kala dhexaysa maamulka Jubbaland oo horey u dalbaday in dowladda Soomaaliya ciidamada laga saaro guud ahaanba gobolkaasi loona madax bannaaneeyo dowlad Jubbaland. Dowladda federaalka ayaa iyaduna weli ku sii madax adeegaysa gacan ku haynta gobolkaasi Gedo, iyadoo ciidamo badan ay ka dirtay magaalada Muqdisho la geeyay gobolkaasi maadaama Jubbaland ayna yar u dalbatay in gobolkaasi loo madax bannaaneeyo. Xiisadda gobolkaasi Gedo ayaa dhowr jeer oo hore soo laba kacday, sidoo baaqyo caalami ahna laga soo saaray, hase yeeshee waxaa mar walba muuqanaya in ay dowladda Soomaaliya aysan suurtagelin fulinta ballanqaadyo iyo weliba baaqyada ka imaanaya dhinacyada siyaasadeed ee ku aadan in gobolkaasi loo madax bannaaneeyo Jubbaland. Waxaa kaloo xiisadii ka taagan tahay xadka oo la soo warinayo in halkaas ina xiisaday ka jirto. Wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya gobolkaasi Gedo ee Koonfurta Soomaaliya sheegaya in dhaqdhaqaaqyo military laga dareemayo xuduudda dheer ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Kenya ayaana lagu soo warramaya in dhaqdhaqaaqyo military ay ka wadaan magaalooyinka Balada Xaawo iyo Mandera oo labada xad ah dalka. Waxaana wararku sheegay in saacadihii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya ciidamo ay geysay degmada Balada Xaawo, kuwaas oo ka yimid magaalooyinka Luuq iyo Dolow, sida ilaa wareedyo lagu kalsoonaan karay sheegayaan, kuwaas oo xoojinaya ammaanka xuduudda. Dhinaca kale, Kenya qudheed waxaa la sheegay dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul xoogan ay ka wado magaalada Mandera oo ka tirsan gobolka waqooyi bari, halkaas oo ina lagu arkayo diyaarado dagaal oo joog hoose ku duulaya garan helicopter-ro joog hoose ku duulaya. Xaaladda ayaa mid aad u kacsan, iyadoo dadka deegaankana ay sheegeen dhaqdhaqaaqyo cabsi leh laga dareemayo xadka ee dhaca Mandera iyo weliba sidoo kale waa Mandera oo ah dhanka Kenya. Dhinaca kalese, waxaa la soo warinayaa in qaar ka mid ah dadka ku nool Balad Xaabo Qudhuud ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo military ay wadaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Wuxuu warnay ku soo kordhay falanqeyn ku saabsan xaaladaha gobolkaas Gedana. Barnaamijkeena caawa dhacdooyinka ayaad ku dhegaysan doontaan saaxiibyaal. 77 sano ayaa laga joogaa markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliya. Maantase Muqdisho lagama xusin xuska sanad guurada 77-aad ee aasaaska ciidanka booliiska, inkastoo ilaa hadda aan la ogeyn sababaha xuska loo baajiyo. Sanad walba waqtigan oo kale 20-ka December lagu xuso ciidamada booliiska. Ayaa haddana taliyaha ciidanka booliiska oo si kooban maanta warbaahintu la hadlay ayaa hambalyo ku aaday arrintan jeediya, isagoo ka gaabsaday in uu faahfaahin dheeriya ka bixiyo waxyaabaha loo qabo waaye munaasabada xuska sanad guurada 77-aad ee aasaaska booliiska. Raxmaan Raxiim, maanta oo taariikhdu tahay December 20-keeda 2020-ka, waa sanad guuradii 77-aad ee aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la aasaasay 1943. Sanadkii la soo dhaafay waxaa ciidanka booliiska ku tallaabsadeen horumar
ay markhaati ka yihiin ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Guulahaas la gaaray waxaan uga mahadcelinaynaa marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo suurageliyey, waxaana suurageliyey ciidanka booliska Soomaaliyeed dhammaantood oo gacan ka helaya madaxda qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed. Munaasabadan awgeed waxaan halka uga hambalyeynayaa dhammaan sarreeyayaasha, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, sarkaal xigeenada alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda iyo caruurtoodaba iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in sanadkan sanadkii ka dambeeya soo socda nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo xasilooni waarta. waxaan Ilaahay naxariis weydiinayaa xubnihii naftooda ku waayay iyagoo u adeegaya shacabka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. iyadoo warar soo baxay inay sheegayaan munaasabadda iyo sababaha loo qaban waayo inay la xiriirto arrimo la xiriira dhanka ammaanka oo ay dowladda Soomaaliya la leeyahay, waxa ay sabab u noqotay in guud ahaanba ay joojiso xuska booliska 77 sano guurada kasoo wareegata aasaaskooda. qodobadeena kalena saaxiibyaal, waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyay gobolkaasi Hiiraan. haddii aan eegno dagaal iyo halkaasi ka dhacay, waxaana la soo wariyay qasaar uu ka dhashay. wararkii ugu dambeeyay qasaaraha dagaalka Abdulqadir Jakarta ayegaya. dagaalka oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxa uuna u dhexeeyay ciidamada Itoobiya ee halkaas ku sugan iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. dagaalka ayaa waxa uu yimid kad sida la sheegay kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Itoobiya ku leeyihiin deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaas ka dhacay dagaal socday muddo saacado ah. dadka deegaanka qaarkood ayaa waxa ay sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ee isku adeegsanayeen labada dhinac, balse aan la ogeyn karin khasaaraha ka dhashay dagaalka maadaama ciidamada Itoobiya badanaa aysan ogoleyn in loo dhawaado xeryahooda xilliyada qaarkood marka dagaalku uu dhaca. wararka kale ee la helaya ayaa waxa ay sheegayaa in labada dhinac ay isdhaafsadeen madaafiic, taasoo ku dhacday xaafadaha qaar ee deegaanka Halgal, balse aysan geysan wax khasaaraha. dadka deegaanka waxa ay sheegayaa inay cabsi xoogan soo wajahday maadaama bilihii la soo dhaafay ay soo kordheen weerarada lagu soo qaadayo saldhigyada ciidamada Itoobiya ee ku leeyihiin deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. qaarkoodna ay sheegay in mar hore ay ka barakaceen xaafadaha ku dhowdhow saldhigyada ciidamada Itoobiya ku leeyihiin deegaankaasi Halgan. wararkii ugu dambeeyay ee la soo gaaraya deegaankaas ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda maanta ay tahay mid degan, islamarkaana isu socodka dadka iyo gaadiidka yihiin kuwo caadi ah, islamarkaana sidoo kale ee shaqeynaya goobaha ganacsiga ee magaalada hayeeshee weli laga dareemayo saasaanta dagaalka ku dhex maray ciidamada Itoobiya iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa uu ka digay in dadka la isku keeno hal goob ama banaanbaxyo la qabto iyadoo aan laga fikirin dhanka ammaanka, sida uu yiri wasiirka Awes Bashir ayaa eegaya. wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xundube ayaa waxa uu digniin ka soo saaray in bulshada Soomaaliyeed meel la isugu keeno xilligan iyadoo la ogyahay xaaladda amni ee dalku marayo. dadka doonaya in bulshada ay wax u sheegaan ama siyaasiinta doonaya la hadalka bulshada ayaa waxa uu u soo jeediyey in ay warbaahinta kala hadlaan halkii ay meel isugu keeni lahaayeen dadka. sababtu baaqan u soo jeediyey ayuu waxa uu ku sheegay in uusan ku soo dhex dhuumanin qof ismidaamiya ah, maadaama Al-Shabaab ay qaraxyadoodii u beddeleen shakhsiyaadka isku soo xira suumanka qarxa kadibna isu qarxiya meelaha bulshada ay ku badan yihiin. taasi oo ugu dambeysay qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkac iyo xarunta gobolka Mudug ee dhanka maamulka Galmudug, kana dhashay khasaare kala gadiisan. wasiir Xundube ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday in ay garab istaagaan laamaha ammaanka, ayna u midoobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. waxaan leenahay marka bulshada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan baaq u diro gaar ahaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. waxaan rabaa inaan u sheego guud ahaan in isukaanka bulshada waxyaabaha dowladdu inta badan ay u diideyso oo in bulsho fara badan meel la isugu keeno ay dowladdu mar walba u diidan tahay waxa waaye waxaan oo kale inuu isku soo dhex tuuro nafti halige iyo qariska tuur noocaas oo kale ah.
marka waxaan u soo jeedin lahaa siyaasiinta Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed guud ahaan in bulshada meelaha la isugu keenayo ay ka haboon tahay in warbaahinta laga hadlo bulshada. Bulshada warbaahinta in lagala hadlo oo cid walba lagu gaarsiiyo warbaahinta ka haboon in bulsho fara badan goob la isugu keeno. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed iyadoo amniga laga fikirayo oo aan la diidanin isu imaad oo aan la diidanin in la cabiro qofku wuxuu qabo, haddana amniga ay in loo turo xilli kuma jirno, runtii caadi ah waxaan ku jirnaa xilli adag. Haddii xilli adag aan lagu jiri lahayn oo wadanku nabad ahaa lahaane, waxaa suuragal ahaa lahayd in intii la doono la isu keeno, goobtii la doono la isu keeno. Marka waxaan soo jeedinaynaa in warbaahinta bulshada lagala hadlo, bulshada isukeenkeeda la yareeyo, haddaan laga maarmin in la isu keenana ay noqoto wax la ogyahay iyo goob la ogyahay oo ammaankeeda la sugay oo laga warqabo oo bulshada la isu keenay ammaankeeda la sugo, ayaan dhihi lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa isaga taxsiidinaa wixii dhacay. Dadkaanuna waa hubnaa boqolkiiba boqol, dadka iyo dalka iyo diinta ayaa guuleysan doona, ayaguna dabargooy ku dhamaad doonaan, waayo jidka ay ku socdaan jid hore ka go'an waayo waa la wada ogyahay. Adduunkana muu ka soo dhammaanayaa, halkana waa ka dhammaanayaa. Dadka reer Galmudug iyo guud ahaan Puntland iyo inta deegaankan deganne waxaan u soo jeedinaynaa, ugu baaqaynaa si wada jira in la iska kaashado, nimankaas la iska ciribtiro, guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed iska kaashato ayaan soo jeedinaynaa. Waana dan saddexdii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa dalka ka dhacay qaraxyo ay fuliyaan shakhsiyaad isku soo xiray waxyaabaha qarraa, waxaana ka dhashay qaraxyadaasi khasaare kala gedisan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana ugu dambeeyay qaraxay magaalada Gaalkacyo oo uu fuliyay ruux isku soo xiray suumanka qarxa. galabtana garoonka kubadda cagta Engineer Yariiso waxaa ka furmay ciyaaraha dowlad goboleedyada, iyadoo ciyaartii ugu horreysana isku arkeen maamulada Puntland waa maamulada Galmudug iyo weliba sidoo kale gobolka Banaadir. ciyaartan oo mid xiiso leh ayaa kusoo laatay barbaro hali waa 2-2. ciyaaraha dowlad goboleedyada ayaa sanadkii hore dib u dhacay, laakiin sanadkan dhammaadkiisa lagu guuleystay in la qabto. ciyaaraha mid aad u xiiso badan ayaa furitaanka ciyaaraha waxaa ka hadlay wasiirka ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, wasiir Xamse Saciid Xamse, asagoo oo sharaxaad dheeri ka bixiyay sanadkan iyo heerarka iyo qorshaha dowladda federaalka dadaalada u martay qabsoomidda ciyaarahan. inay kasoo bixi doon ciyaartooy badan ay qaranka u safto hadduu ilaa yaraa waqti casri aad joogtaan baagoore baabuuraa lagu soo safri jiray ilahuquuy waxaa loo soo conjiray 3 maalmo 2 maalmood kismaaya 2 bir mar qaarkood. inaga haddana diyaarada ku timid xamar telefishinka ma jirin, marka horumar sanadkan waxaa kaloo jiri doono. aan codsanay in lagu soo daro ciyaaraha orodada, ciyaaraha orodada sababta ciyaaraha gobolada marka soo ciyaaraha olympic potentialka Soomaaliya ni sheega ciyaaraha maa football maa inaan futboolka diidahay. futboolka anaga meelaha ugu fiican aan gaarnay waa markaan semifinaal aan soo baxno, laakiin labada sport ee Soomaaliya markaas ku guuleysteen waa orodada iyo basketballka. futboolkana wuxuu soo gaarsan finaal soo gaaray finaal soo gaaray, laakiin potentialka oo meela bilood aan ku qaadanay waa ciyaaraha orodada. waxaan kaloo rabaa meeshaan inaan u mahadceliyo gudoomiyaha ee ururka sportiga ee dalka Finland, wuxuu soo gaarsiiyey qalab sport loogu talagalay maamul goboleedku oo la qaybin doono mar dhowaad wiilaa yaraa. waad mahadsan tahay, shaqo fiican aad qabatay. marka waxaa runaa qoojo oo kala badan inay soo baxaan. siyaasadu waa ku heshiin weyn, diinta aan ku faana aan ku heshiin weyn marmar qaarkooda. shay keliya noo hara aan ku midoo kan waa sporting. ciyaaraha xoogaha la saaro, halkoo ku dheeraado ma rabinaada. marka haddii wasiirka ciyaaraha ee Soomaaliya iyo kaasi ahaa ciyaaraha dowlad goboleedyada ayaana ka furmay Muqdisho. ciyaartan waxay ku soo laatay Banaadir iyo Galmudug 2-2. berrin waxaa ciyaari doonaa Jubaland iyo weliba Koonfur Galbeed oo ina Group B ku jira.
نتيجين عيارها سنة وركينا هدف ما ياد كده جايسو دون تان دمشا داو عيا كده شيء بام دوان اما حير كار كقر هي عاصمة إثيوبيا أديس أبابا صدح قف يا كده متي هالك تدبك لا يكون عمين قرح بام أو كقر هي عاصمة إثيوبيا أديس أو سيكون رنت وكالة دورك الدولة دم وكالة دورك يا كون رنت قرح وحنا كده عد جان ليت ليرد ونادو برتمها عاصمة دا أيضا أو لشيء قرح وها qarax meel ku raagay oo mar dambana qarxay oo la dhigay qarax ayaana dhacay xilli gobolka Tigray ee wqooyiga dalka Ethiopia muddo 6 toddobaad ay ka soconayeen dagaal u dhaxay ciidamada federaalka Ethiopia kooxda TPLF oo ugu dambeyn dawladdu ay soo afjartay laakiin ma jirto wax tilmaamo muujinaya xiriirka inuu ka dhaxay qarax dhacay Addis Ababa oo iyuliba colaadda gobolkaasi ka jirta maalmihii dambe waxaa soconaya baaritaano la xiriira qaraxan waxaana la soo sheegayaa ama dawladdu ba sheegtay in shacabka la wadaagi doonto baaritaanka qaraxan tani markii xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ay 4 bishii November ay duulan ay ku qaaday gobolka dhacay qoyga waddankaasi Ethiopia Tigrida ama Tigrayga maamulo ay waxa jiray qasaaro dhimasho leh oo ka dhashay dagaalkaasi booliska federaalka ayaa ku eedeeyay qaraxan inay ka dambe kooxda TPLF laakiin ma aysan keenin cadeymo sax ah muujinaya in arintan sheegashadooda